حقرن دي كما ان المجتمع لانه شينا شعبك يدن ليدا او مرر بلان اي دعدو وانت بلان انا بس اقول عيدك ان شوي راشين كاي كرسدان يا كو مالها تشيك بوينت هذا كان شوي ان راشين كي او بسل عرور يا ريال كوسو بركعه او صودا انت سيان مالو والبابيل والبابيل شنو يتوانو راشين كاي قو عيدك دي راشين كاي كرسدان way raajin ki obisi odayso tan shacabo ilmo caruur iyo danley socoto oo abaar ama ay ku soo dhacay ama fatahaad soo dhacay inaad siiso oo wixii dabka ku yaalay ku karsanaado wax ka fiican oo qof loo qaban lahaa ma jiro taasna cid walba laga ma heli karo ama had gaara oo in fact dadka idin soo dhaafa ee hadda yimid meelahaas lugloo ee barakacayaasha waxa ugu badan ee ka abaal sheegtaan waxay noqotay ciidanka ay soo marayaan raashinka iyagu ay haystaan inay siiyaan taa macnaheedu wuxuu bedelayaa qofkan dareeska iyo qoriga iyo tuutaha qabaan in loo arko inuu yahay qof wax dil iyo dhib iyo u socda ee inuu yahay qof sida ciidannimada ay sarkaana tahay qof cadowgiina dilaya kii shacabka ahaa ee dan laydaa ee miskiinkaana gacanta u goglaya oo gacanta ku qaaday middaasaa waxay tahay sheyga ugu muhiimsan ee ciidannimadana ah dadkuna idin kaga mahad sheeganaya waxaan idinku idinaan idinku hambalyeeyo munaasabada ciidda ah oo berri aan diilahay ilaahay waa ciiddii weyneeda islaamka waa ciidul adxa insha allah xoolo waa laydiin keenay waa laakiin waxaad ogaataan carruurta iidaysa ee banaanka ordaysa ee suuqa wareegaysa haddaydaan idinku halkaan joogin mau malaynaysaa kuwa tuulada jooga inay iidi karaan oo dadku ay intay dhar xidhaan allaahu akbar allahu akbar odhan karaan oo walaadadu masallaha intay tagaan ay salaada ciidda tukan karaan kalla haddaydaan idinkaasi halkaa joogin oo aydaan sidaas ahayn ku dowladana xafiis ma fadhiisteen ku shacabi ma iideen ilma agoona bannaan looma horuuriyeen wax hooyooyinku masallaha mayna tagaan iyo odayaashu idinkaasi idinku iidaya marka inaad idinkuna idinkoo la qaybsanaya farxadda iidda kuwa cadowgiina ay doonayaan wax kasta oo farxaddaas dadka muslimiinta ay ku dhibaateyn karaan inay yeelaan idinkuna aad taxadarkiina iyo ka qaadanaysaan haddii ilaahba iyo ujeeda leeyahay ee wixii oo idinkala gudboon aad ku samaynaysaan aad baan idinku mahadcelinayaa saraakiisha mar labaad iyo mar saddexaad waan idiin mahadcelinayaa oo idinku badan doonaa socodkayga waxaa kaloon rabaa inaan hal eray idinku soo koobo dhowr sano yaan nufays ku jira waxaad ogtihiin militariga qaacidadiisa waxaa weeye difaaca ugu fiican waa weerarka waa qaacida military qaacidada macnaheedu wuxuu yahay haddaad difaacun ku jirto adiga waxaa kaa jaanis fiican waxaa kaa fursad fiican waxaa kaa waxaysan midka maweerarka qaaday waxaan rabaa inaan idiin sheego dhowr sano oon difays ku jiray oon fadhiday taarimkaasi uu soo dhammaaday insha allah khasaarahena uu yaraan doonaa dhimashadeeda way yaraan doontaa dadkeennaan u gudbi doonaa horey baa loo soconaya waxaa dowladda soomaaliyeed iyo ciidamadeeda iyo istaydyada iyo siyaasiya lagu heshiiyey dagaalka shabaab in dhaqso loo galo deegaanadana la xoreeyo waana wax dowladda soomaaliyeed ee cusub qorshaheeda 1-2-3 ay ku bilowday oon ku heshiinay oon howlgelay waa na arki doontaan insha allah gaadidkaan bedeli doona tres baan keeni doonaa mushaaraadka iyo weliba qoladan jubbaland wax badan oo ay duruufa ku jireen baa laga bixi doonaa kuwa esaneeda garaadahoodii iyo ciidankao dhanba garaadaha iyo gaadiidka iyo intaba dib baa loo soci doonaa hubka
waxaanu dhaartay inaan isugu hambalyeyno maalintaas qiimaha leh iyo qadarinta leh iyo maalintaa berri ah ee ciidda ah oo aan rabo inaan idinku imid bal marka hore inaan idinku tahniyadeeyo ciidahaas islaamka ee ciidda ugu waaweyn. Waa shay cibaadaha askariga dhufayska ku jira ee shacabkiisu isaga ku jiifaan ee maanta ayna ciidi karaynin haddaydaan idinku tuutaha qaban aydaan bannaanka joogin culays badani ku dhici lahaa. Waxaad ogaataa waxaad ku jirtaa inaad qabanaysaan inay tahay shay cibaada oo marka aad niyeysato ee aad ilaahay inaad ula dhowaanayso inaad niman munxarifiina oo maanta aan cidna u aaba yeelaynin oo kii masaajid ku jiray iyo kii jaamacad dhiganayay iyo hooyadii suuqa khudaarta ku gadanaysay iyo kii bajaajlaha ee magaalada marayo intaba iskusuu dilaya kana dhiganaya inay diin tahay, inaad ummadda intaad ka qabataan iyaga gacmahooda aad idinka ummaddaasi idinka iyo soo jeedkiina ay kuna ciidayso kuna naaloonaysaa waa wax aad u weyn, waa wax qiimo leh, waa wax qadarin leh, waa wax dadkaasi intaad u qabanaysaan iyagu maanta ayyihiin. Marka horta bal maantaas maalintaa ciidda aan idinku hambalyeeyo waa maalinta hilbaqaladka insha allahu waxay hilba iyo ciidamada iyo waa loo wada wax qali doonaa haddii lahayda. Marka inta aan ka soo tagno farinta iigu muhiimsan ee saaka idinkumid waxay tahay waxaan in badan ku jiray dhufays, waxaan in badan ku jiray difaac, waxaan in badan duruufta nagu marayso maalinba lagu weeraraya noo godad ku jira. Laakiin waxaan aada u rajaynayaa oo aan ilaahayna ka baryaa dowladda Soomaaliyeedna hadda aanu ku wada hadalay inaan difaaca iska dayno, inaan dhufayska iska dayno, inaan weerar sugadnimada iska dayno, inaan annagu noqono kuwa socda ee weerarka iyagu qaadaya ee qolada kale ay noqoto iyagu kuwa difaaca galaya ee dhufayska iyagu ku urursa. Marka taas waxaan rabaa inaan idiin sheego inaan hawshaas sida ay tahay aan u geli doono haddii ilaahay yidhaahdo. Ballanqaadkan aan ka hayno aan idiin ballanqaadayo in madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka iyo taliyayaasha ciidan iyo ra-iisul wasaaraha intuu furimaha joogtaan idinku yimaadaan waxay ina selectionee la qaadanayo dhaqaaqana laydinkala hadli doono haddii ilaahay yidhaahdo, lana idiin ballanqaado. aanu diyaar garowna marka war difaacan aan ku jirro iyo dhufayskan aan ku jirro ee aamisoobna geedkaa fadhido annana aan intan un ku jirro aan go-aanka qaadanayno soo saas ma inaanagu go-aanka qaadano waana waqtiga aan samaysano oo dhufayskan baas aan iskaga baxno saasaa ansaxayno. Intaas yar intaan ciidanka ka aqaano waxaan u soo sheegay saaxiibada isan guuli jooga inaanan noqon doonin kuwa ka hadhan kuwa hore geli doona noqon doona haddii ilaahay dadkaa soo barakacay ee masaakiinta walaalihiin marka maanta la weydiiyey soo maraan waxa ugu badan ay sheegaan waxay ahayd intaan soo maray askarigaan la kulmay raashinkiisi oo bislaa ilmaha isiiya agoonteen wato. Dadku askarta markay arkaan waxaa la leeyahay nin askari oo naxariis daran yara ingegan hadduu rabo wax kaloo caya ku oran qofkii, laakiin inuu qofkii miskiinka yidhaahdo askari baa aan kontarool kusoo maray baa intiiree dharigii dabka u saaraa ii keenay oo caruurta ii soo siiyey ammaan ka wanaagsan miyaa jirta taana sii badiya sababta dadkaasi waa dadkiini